kulanti haboon daawadayaal meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkan cusub ee la magacbaxay hawlkar maalintii barnaamijkan waxa uu ku soo biiray oo qayb uu ka noqonaya barnaamijyada ka baxa TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Djibouti barnaamijkan sida magaciisu u dhigayo oo ah hawlkar maalintii ayaa waxa uu yahay mid ballaaran oo xad bulsho loogu talagalay idoo barnaamijkan uu noqonayo mid aan la wadaageyno muwaadin reer Djiboutiya oo innagu aan la wadaageyno nolol maalmeedkiisii taasoo ujeedada laga leeyahay barnaamij kari ay tahay in shacabiga iyo dadweynaha reer Djibouti meel kasta ay joogaan ay tahay inay fahmaan shaqooyinka kala duwan ee laga helo xafiisyada dowladda sidoo kale dadka iskuga shaqeysta ee loo yaqaan afka qalaad waaxda privega barnaamijkani waxa uu yahay barnaamij cadadkiisu ugu horreeyey caawa hadda uu bilaabmay oo aad kala soconaysaan TV-ga qaran ee Djibouti barnaamijku waxa uu si toos ah uga soo baxayaa sheenka labaad ee TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Djibouti barnaamijka waxa idin daadihinaya anigu waa Naasir Cumar waxaana barnaamijkan cadadkiisa u horreeya ee caawa ka baxa TV-ga qaran ee Djibouti aan ku soo qaadanay waax ka mid ah waxyaha sida gaarka looga shaqeysto ee private-ka ah iyadoo noqonaysa xagga gaadiidka dadka loogu adeegayo waxaan soo qaadanay waaxda taksiyada maxaa ay tahay shaqada taksiiluhu waxaan si aada barnaamijkan noqonayaa mid aan uga waramayno shaqada taksiiluhu waxa ay tahay oo ujeedadaan kale nahayna ay tahay in dadweynaha reer Djibouti ay fahmaan shaqadaasi taksiiluhu in ay tahay mid wanaagsan oo lagu noolaan karayo muwaadin reer Djiboutiya oo taksiilo ah ayaan la wadaagnay noloshiisa min subax hore ilaa iyo inta uu reerkiisa ku hooyanayo kadibna uu seexanayo iyadoo intaasi oo dhan waqtigaas aan la wadaaginay sida magaca barnaamijku u dhigayo maalin ku dhan ayaan muwaadinkaasi la joognay haddaba muwaadinka caawa barnaamijka ee u mutaystay ama nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo ayaa waxa uu noqonayaa Mustafa Cilmi Aadan waa nin dhalinyaro ah oo reer Djiboutiya oo ka mid ah taksiilayaasha reer Djibouti ee ka howlgala waaxdaasi ee taksiilaha Mustafa Cilmi Aadan hadda waa muwaadinkan soo qaadanay ee maalintaas aan la wadaagnay ee isagoo howlkarka ee barnaamijkani ee lagu bilaabay noqonaya ayaa waxa uu hadda muddo taksiga hawsha taksiga oo bilaabay sanadku markii uu ahaa 2018 sano laga soo wareegay waxa uu xusayaa 10 guuradiisii Mustafa barnaamijka caawa ka qayb galayo koor intaan barnaamijka soo tuurin daawadayaal oo la socon taariikh nololeedka Mustafa ayaan si kooban xagga naga waramaynaa kadibna waxaa la soconaysaan maalintii dhanayd min subax ilaa iyo habeen gabalka intuu dhacayay ee Mustafa barnaamijkaasi aan la wadaagnay Mustafa Cilmi Aadan waa wiil dhalinyaro ah waxa uu ku dhashay hadda uu degan yahay degmada Duuda ee duleedka magaalada madaxa jamhuuriyadda Djibouti daadiis waxay tahay 33 jir Mustafa sidoo kale waxa uu yahay aabe eebo ku madhaystay 6 caruur ah waana xaasilay sidoo kale Mustafa waxa uu yahay shaqsi xagga waxbarashada ku soo jiray oo wax ku guuleystay shahaadada baaga gaar ahaana xagga loo yaqaano ama fileerka STTL oran jiray 2006 oo informatiga ayuu sidoo kale ku guulay sanadkaasi 2006 sidoo kale Mustafa waxa uu kasoo shaqeeyey xafiiska lagu ciyaaro kubadda amba golfiga loo yaqaano ciyaarta golfiga oo ku taala deegaankaasi ee Duuda ee duleedka magaalada Djibouti halkaas waxa uu ahaa dhalinyarada maalinlaha uga shaqeysata kadib waxa uu u shaqo tagay oo ka howlgalay shirkadda Colas iyadoo dhismaha u qaabilsaneyd 2008 waxa uu ku soo biiray bahda taksiilaha ee Jamhuuriyadda Djibouti caawa waxa uu noqonayaa shaqsigaasi aan ka hadlayno shaqsiga barnaamijka mutaystay ee amba nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo iyadoo barnaamijku uu yahay cadadkiisu ugu horreeyey caawa oo ka baxayo TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Djibouti Mustafa hadda agteeda ayuu joogaa waxaan u noqonayaa taksiilaha maanta aan soo qaadanay ee barnaamijkeena la wadaagaya Mustafa ku soo dhow barnaamijka cusub ee hawlkar maalintii oo adigu aan la wadaagaysid ee caawa noqonayna qofkii ugu horreeyay ee barnaamijka soo qayb galay maadsanid waan dhowahay mudane Naasir hay maadsanid hadda Mustafa aan ka imano intaan ugu dagalin wareysiga ballaadhan Mustafa aan la yeelanayno iyo sidoo kale qaybtaasi ee taksiiluhu sida ay u shaqeeyaan dhibaatooyin wax soo food saara waxa ku qasbay shaqadaas taksiilaha inay noqdo intaas oo dhan waxaan ka hadlaynaa qaybta dambe ee barnaamijka hadda waxaad la soconaysaan si ballaadhan maalintii dhanayd
ee mustafa aan la wadaagney dowlad maalmeedkiisa sidoo u shaqeysanayay sidii oo kaliyaaga ee dadka u adeegayo oo u raali gelinayay iyadoo aan ku rajaynayn in aad la dhici doontaan oo si aad ah aad ula ku xirmi doontaan waxa ay tahay shaqada taqsiiluhu la socod wanaagsan qormaydo aad u ballaaran oo ka warramay Soomaaliland iyo nolosha mustafa saaxiibkiina maanta مصطفى علمي أحمد وحاو يهي مواد هير جفوتية أو دان ليراعة وحانا ودقين يحي دقمدة دودة إساقا وكمدة تكسيل ياش هير جفوتي شقالة تكسيله جمهورية جفوتي أيا وحا يبلا متى سنده كونتماتكي وحانا وقت ديقاني ترى أهان واحدة نكاهو القلق كمانان قفو هير جفوتية حدا با مانتا سعاد وحا يتهي لحدي صبح نمو وأرور هوري وحام بلوني إن المعلمات كيسا أن لو داقنو مصطفى علمي هو تكسيلي وحنا شقده وكبلا بي سيدتان أنا كباور كان فريا صليد جي بيانا صبح كسوانا أبين كماركو قوبو دبيد صليد دين كدبان تاي إن بيو كدميهين يعني بيترقنو في عيهي وكان الكي بيها لغا فري لغا شبيها فري بيو كجران وانا اغي ويموغدان نيفو لغو تلقلي ليهين وكان حبو مباهر مركو اسكاد دبوليا ساليد دان اغي ساليد دي قاعدة جينا كجرتو ساليد دي باركو كجرتا بالله داي ويفي عان تهي بيتري غان اغي انا لغا دي سي قصيف عانو حريهين انو ماشي سي فدو رغاقين المكان اغي شاقا باوركا markaan dadad bii salid deegay ina naqo si maaskeeya afarta koona ma ka wareegi dadad wa keenaya haddii inta ka dadad fiican ay waska shaqo tagay subhana rahmanahu hadda boor ka keenaya oo ka ayu fiican yahay yar ba suu yaa inta saacada tablog baxtinayaan dadad alba ka soo xirnaaya oo shaqo tagay hadii la yiraahdo subhana rahmanahu مصطفى علمي كدب مركي وهبي حالك بابور كيسة وآه هنتي وقارة وحاو دقاقي هالكاسية مقالة ده إذا وايكا قو أنتهاي إنو تحقل يشاق ديسة وآه إنو أديك دادوينها كان فايدة يستو في زمالك وكهلو شاقا تكسيله وحا يتهاي مدى لب إيا دافلة وانا مالي لجوكتا إذا وكو حدان إسكو سعودك دادوينها هاد بهارك وتاقين يهاي بس ما أنت سؤال وحاي تهاي تلو محاي نقن حلي ده حدا أن مرينه أو أنو سيجد نهال كاسي عاصمة ده صاحب كين وح ولا كل ما كردي أوه رئيسي وح أنا الطريقة وكل كل ما جبر أو شقة تجيسي أكاديمية بوليس كا إدير سفارة حبني أنت سكدب إنك يا صاحب كين مصطفى وحانو سو قارني مقالة ده وحانا انتي آن دحدة كجري بابور كان كلاسو عندي راديوغا إيا أخبارات كعالم كا اسمعني عيدا ماذا والغسو العليا جنرى بصوبك العيدا صوماريد هلا ديسو عيدا صوماريد هلا ديسو صاحب كين مانتا وحاو كورا جوهي هاي شقوان أكسن المالماتك عادية واسك قلي واسك شقيسان يا يوحي إلهي دريقة يقصي يوحي كليك اليوم يتلفوني قصو هلا ينتور الدون هدي لا يرى سلام الشقيق بالأمس الصبح أورك شيخ سعدي شيخ سعدي شيخ سعدي iyadoo bishii waalidka caruurtaasi lacag ay ku siiyaan saaxiibkeen Mustafa taasoo waa shaqo joogta ah oo gaar ah saaxiibkeen halka ma laba ka qaadi mid kale lacag aan ka qaadi iskoolkan geeyay hadii la yiraahdo ciao inde ay ciao walaal ishi ay la ciao Today you love school, ma?
ها وانت ان شاء الله ما تجينا هدي لها رايده سكول ايه صاحب كين مصطفى علمي وحو معناه نغا سيي عرورت والدكود اي او خيل سارين غارسينتا سكولكا وعنا او كوارمي عرورتاسي قيبها اي ككوبا يهين ودان ير كلكيدان ليدهو يكو يرو ولالكيدا marka maanta kiyaro waxaan u sanayaa walaal duruba ku dhacay xumad iska fadhiya kiisa kiil kiisa dhaad baan doonay oo isaga halka sitay wada jir gala iskoolkiina tii dhigtaan iskoolkan geeyin dadka shaqada kale caadiga ah ayaa iska galay kuwan mushaarka ka qaata bishii baa ka qaada waxay قال حق انا كده فيه وكا انت سنتيركي وحريا سكولكي منتينا عشان اتمر ولا قال يا دي الهيد اهو كي راي صدح هذا قال كوان كسو بعني ومحمد الهيد اهو اما كدي كدي ما كدعني ادي الهيد اهو ردم ريس بمر دونا سكولكي بعد واحد لا قال دونا 10 دقيقه وهدي الهيد اهو سكول كي بانجين لبدو غانتا قبان مع برشده هوغا معلومات دي ما غانتا كيردي عيالك انا كمسؤولا سكول جيستودا يا روحادودا انيغا دادكا دلعاي اوغو سيان انيغا ما هنا قف كلي سكول كي لما سوسين اي حدو تغو والد كي دلاي ما هنا قف كلو لا سيو ما جيرو انت غاري هدا قف كلو ديبو لما سوسين ايو وايو انيغا لغو بلميه معلومينتي يا دادكا عيالكن كمسؤولا هاي سكول كي جوغي anna gacanta ka ridi iyagoo la dhaw gacanta iga soo rideeyano ilmaha ardibadu ma soo bixi karayo marka iskoolka soo dhameysto aniga la soo siinayo okay sto tu dambe ma jirtana awr saad dibi markay dhafan wadaa ku biiraya iskoolkii baan qaban lahaa diilayda take your bag iskoolkii baan joognaa hay kama سلمان وكان هذا سكول كمان سوله مي يال سكول كمان قرشي معلومات ده كمان سول كهيت قعدت عن كثير دي هدي له يلعبه ساعات مرة كده ما تكود سكول كلا قصة ضرر يعني قاعد يدونا كسر نقطة دونا انت اول حيس سكول كمان شغلة يجا كمان سول انا شغلة ذي كلام لشيء عادي جدا قلة وقت قري أنا جوجنا ساعات واحد تاعي تدابدي يكونتر بريد وحنا ساعي بكين او قطعي مسؤولية دي كسر نايت عرورتاسي وحبرشدودا وحنا طلابادو حدا عن قادينا اي تهي هال كاسيو قوبش دال كدبنا قرشوه وحاو يهي ثالين تنور المعلمات اوكي اميكا قزوال كيبالا قوش بي kiyan maanta ku shaqeynayay imikan qaatay hadii la yiraahdo bari subaxaan xilliga xilligeyga oo ma ku shubi doona shaqada idin baan galayaa taksiyada guud ahaan waxa ay u kala baxaan laba qaybood oo kala ah kuwo magaalada dhexduura oo ku shaqeeya xawli sidii ay u heli lahaayeen yoomka baabuurka iyo nolol maalmeedkooda iyo kuwa goob cayiman joogsada oo ku baxa nidaamka loo yaqaan saanka oo ay leeyihiin taksiyadu intuba waxa ay yihiin culimo raadinaya nolol maalmeedkooda
saahib keen waxa uu yahay mid hor joogsada xarumo kala duwan sida safaaradda Mareykanka xarada military ee Faransiiska ee loo yaqaan afka qalaad FFDG iyo supermarket casino intii aan ku guda jirnay nolol wadaaga maanta saahib keen Mustafa oo taksiila ah ayaa waxa warbixin guud inaga siiyay qiimaha lagu raaco taksiyada Djibouti ee sharciyeysan ee afka qalaad loo yaqaan taariifta taksiyada taariifta waa taariiftii taksiga oo ku shaqeynayay ee dawladdu aasaasay ee baarlamaanka soo maray ee la sameeyay taariikhda markay ahayd bishii 4/3/1974 ee bariga dabadeed waxa uu bedelin meel ka qiimo loo sameeyay barigaana shidaalku xoog buu raqiis u ahaa ee meel ka shidaalku wax badan ma ku biiray isku bin maaha magaaladu way badatay shaqadu si balaartay taariifti wax isbedelay male hadana dhanka taksigu dadku waan raacan marka waa nin iyo saan u leeshinoon laakiin qofku markuu meel dheer tagayo oo meel dheer noo sheegto annaga qasab ay nagu tahay qofkii inaan iska leeshino inta hadda uu safdhaa filayn dadka intii shaqo u jeedada inta kale wax kale iska jeeda marka qofku qiimihiisa uu ka hornay halka 2000 ku tagay warnaa bekadus qofkii hadduu de wax iga daayraho oo de qofkii 200 bad ka diin 300 bad ka diin waa had iyo waxa haysta ka dhigantahay qaarna 2000 bay ku siinayaan inta badan aan la retour qofka hadduu dhaho iyo anaga qasab nagu tahay inaan qofka wax ka deyno waxa ta halkan 2000 aan ka lahayn 1500 uga dhigayna way inta faaruq soo noqon lahayn 1500 oo kale ayaan qofkii ka soo qaadanaa oo iyo dhan 3000 ka helayna halkaas oo iyo umkii baawurka amba gaaswaalkii baawurka ku hagaagaysa ayaa halka ka helayna marka anaga taaba qasab nagu ah qofka hadduu dhaho alay retour inaan qiimo u sameyno qasab ay nagu tahay iyo qofka hadduu dhaho shaqaala ku noqonaya kontaraad ku sameynaya kontaraad la sameeyso qiimo ay sameeyo hadduu dhaho qiimo aanu sameynaa waan la heshiinaa waa la sheekaysanaa in badan waa la heshiinaa dadka in wax garad oo waraaqda kala qorto way jiraan in kale waxba kala qoran oo bestii afkan wax la iska dhaho laakiin kontraaga marka qofka lagu heshiiyo iminka matalan tan iyo iskoolka kale aan qaado hadaan soo qaado dadka lacag ma ku heshiinay inkastoo deeqiimihi iminka hadii shee karin qiimaha ku heshiinay go'aan dadkaas haddii fasax la bixiyo haddii kaleba darawalada taksiyadu ayaa waxa ay ka mid yihiin bulshada gaar ahaan kuwa iskudu shaqeysta ee privega waxaana dakhliga soo gala ay ku maareeyaan noloshooda gaarka ah taqoyskooga waxbarashada caruurtooda iyo adeegyada kala duwan ee saalka waa dadweynaha iyadoo aan ognahay in muddooyinka u dambeeyay kor ay u kaceen taksiyadu balse maanta saaxiibkeen ayaa waxay u tahay maalin wanaagsan marka laga hadlo jawiga guud ee shaqadani waxaana goor sheegtu hadda ay ma taagan tahay 10:00 subaxnimo Mustafa waxa uu noo tilmaamay xaalkiisa iyo dakhliga hadda uu soo xarooday tan iyo shaqada saaka markan bilaabay saaka 7:00 markan ayaa iskoolka dhiga dabadeed halka ma ka wareeyay shaqadii caadi ahaan tii iska galatay iyo miyee helay baan bilaabay ilaa imika waa saacadda 10:00 2 saacadood ba ka soo wareegtay 8:00 ilaa imika markaan ayaa iskoolka dhigay 2 kiro 3 kiro waa helay imika tii 4 la sugayaa nin iyo qof ii fiican oo wax furanaysii iyo qof kale waa helay shaqada saa iska socotaa ilaa duurkan shaqeyn ها والله حقيني جاي والله اللون ولا الموكي صوت راني اقول لك اي والله شي كون فرمت بحين سين يا ولد كون فرمت نقول قائد كون فرمت شي ام بي شيخ وي عرفت واحنا غردي ساك اليوم نقول انا قلنا غير اني سمعي يا اخي ما دمس نو سمعي هاي سديد بغل بلقي قائد هاي سديد بغل محاسبة تيمرا النقو النقو مالي ما شاء الله كارك كان نسينو كارت فيزيت بلي هاي وقت كليان قال سيتو في عم بدك شنو انا يدو انا نافيسون انا شقي سانغو qiimo go'an baan ii samayn aniga magacayga mustafa la yidhaahdo barasho wanaagsan af cusub iyo shaqo nooc jiid aanu shaqaynaa anaga kaarde visit baan leenahay sandiika urur baan leenahay biro baan leenahay haddii imika qof tagsiro wax ku dhexi loogo tagsiga qurbo oo kale inaan ka dhibna doonna haddii la yidhaaho oo nidaamka hagaajino oo tagsida lambaro samayno oo hadduu qofka wax ku dhexi laba lambarka daaqada ku dhigsan yahay qofka arkoono taksiga lambarkaasu sandigada weydiiyo maxaa dareeskii sandigada ku yaala emailkii wixii oo dhan
inaan casriyeynoon kii adiida bal ka dhigno dawli kii konteerka lamaanu gaarinno laakiin dabadii loo mariyaan ku soconaa dabiil hela gaadhaashi inta badan way cusub yihiin dad artay maalmaha tagsadayn maxaa kilimaa seerkii way leeyihiin qaboojiya leeyihiin oo dadka dee markaa qaboojiyahoshina qiimo gaara u samaynaa iyagana wax yar bay ku daraan waayo shidaalkii waa naga yar nagu qaaliya marka kilimaa seerka shidno nool maalmeedkii ku jira dabarkaas hadda inagu xaas jiidatiino baabuur lahayn qiimo go-aan oo fiican baan nii samayn dad maalintii laba jeer saddex jeer raacdiin qiimo go-aan isbedelayn baan nii samayn haddaan eeroon tagni haddaan meel dhow tagna ma qiimo go-aan baan nii samayn haddii lahaa marxaba ay soo dhawaadeen ay maadsan idiin hay dhinac kale saaxiibkeen isla warbixintaasi ayaa waxa uu dhalin usoo jeediyey dadka ka shaqeeya xarumaha dowladda ee iyagu xilliga ay fasaxa yihiin ku shaqeeya taksiyada taas oo ku tilmaamay inay ka baxsan yihiin xeerka u yaala taksiyada istaatiigeenna waxaa ku qoran inuu qof shaqeeya uu taksiyale nala noqon karin oo taksiyale ay waxaan metiye tahay ay shaqaale sida adduunka oo kale ay tahay oo si shaqo nidaamu caadiya loo shaqeeyo intanay baana kusoo bateen ee dee dowladdu in horumarka ay keentay ay wax badan isbedeleen dadkii baabuur bay dadkii shaqeynaya oo dhan ba baabuurkiiba baanka u qaadeen taksigiibu markuu shaqada kasoo ruuxo annagii nagula shaqeynayaa dadkaasi wax cabasho saa usii weyn kama sheegano laakiin taan ka sheegano waxa weyn dadkaas taariiftii ma garanayaan qiimahaygii ma garanayaan qofkii annagu halkan ku faran kaga qaadanay iyagu iska soo fulayaan qofkii wuxuu siyaba iska qaadanayaan iska raadhacaya mar mar baa nagu dhacdaba halkaa la kunkun faran ku tegenay marka qofkii maalinta kaldigada aan ka helno dhaa qofkii shan boqol afaran baa lagu qaaday kun faran maha assalaamu calaykum warwarama dahay saak waan shaqeynayna hadda waan dhan lahay saak waa dhan siinnagu ya shaqada ka warama dahay hawsha ka warama hawsha taksiga ka warama nolosha taksiga ka warama mustafa hadda waxaan joognaa saacadda waa 12 waa saacaddii salaadka duhur baanu ku joognay hadda maxaa inoo qorshaysa iminkii hadda aniga sida nolosheeda caadi ahaantaan ushaqeeyo ee joogtada ah waxa weeyaan iminka saacadda marka la gaaro 30 iskoolka ka haray miskiinkan galaba iska cadaystaa salaadda duhur baan tagadaa salaadda duhur markaan ka baxa dabeed yaa xaggaa iskoolka u qaababaaba 10 daqiiqo mashana 10 daqiiqo kasoo hore saacadda iskoolka soo baxayay markaa waan ciyaar iskoolka ruuxiyaa markaaban qadadaydii iyo jaadka iyo howlahay ku toosa markaa salaadda ilaa qiima salaadda tagina halkash hadda saacaddii rawaxaadda ayaan gaadhnay sidii horey uu soo sheegay saaxiibkeen waxa aan gaadhnay halkaasi iskuulka caruurta idoo la joogo xilligii rawaxaadda okay salaamu calaykum amay asalaamu calaykum kadib markii aan iskoolka ka soo raweexinay caruurta da'yarta ahayd waxaan u dhaqaaqnay halkaasiyo goobta mustafa uu ku qadeeyo iyada oo aan soo gaadhnay xilligii fasaxa shaqaalaha ee logu tala galay inay qadeeyaan siloo dhan ba meesha ka qadaya siloo dhan ba ka qadaya meesha way nagu haysaa raggaasi taksiluu raggii shaatiga iyo raggaa qalada soo dhaqaaqeeyo imika qada yaroo baasaa dib loo noo taaraanag waynoo galabta casarka haddii la yidhaa qado kadib saacadda markii ay ahayd 3:00 galabnimo ayaa waxaa bilaabatay galleykii dambe iyo shaqadani taksiga idoo saaxiibkeen mustafe uu si adas kugu diyaariyey in galleyka dambe si wanaagsan ugu shaqeeyo waxaana uu joogsaday xerada milatari ee f f d g-ga sida horey aan usoo sheegnay halkaas uu ka galo saanka taksiyada goobtaasi joogsada ay tixgeliyaan ninkii odayga waa iska barjeynayaa
فانا دورك بس كوكين دبيسي اسعبت هذا لا ساكت رشق يعني شغل ملفي عم بالنمر يسي دورك قاضي ما كلت تقني انا لو بس عوضو حان قلي بوزة او يرن السنه انا الكليون التلفون يقول علي انا كيبا ضانو اصول نقضي هذا نقف كلو كليون وضو دكي علي كيبا قاضي واسود دبي اسعبت هذا ونقى السنه شغل ملفي عم بالنمر يسي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته مرحبا اهلا وسهلا وشغالة يا والله براس من لك ده كون فرويين شن بقول بنا استادي شن تبغلي قعد عشان بقول والله ما كره وحكو بيرد انا سام ما كنت جراي انا قاعد امسيهم ما كره والله وحكو معي سندهان دمبي شغالة تكسيره ايا وحا ايتهاي مد سوع سريو بيسا تاسو انتا بادان كوحران مد والبا سيدا وشاقه داسي اماريو صاحب كان مصطفى وحاو كميديا هاي تكسير لياشا لي مدي نظام عصب او لغورة لقلينة مع عميشا نسخة لجلسة او نظام خلاء او مرمر دسكة دبدا كيمانيا قربا كيمانيا اي نويديان فاكتور ما يكورنيان فاكتور اي سمي دسكة شركاتي وحاو شقية مركا شامبض باسم سمي سنة تكسيحانا لي هاي شامبضي وان هيا بونكي وان هيا انو متلح بدا هيا كانو خلان تتكوب قويا تاريخ دي بانكو قريا لعكتي انت عكي قادة قريا استقل الشركات دي يدناشو كلهم دي عدو كلهم دي يو كل حساب تمايا فيو دم بيهن سمي متلن واكن نكابنو سمي بشي صدح الواتيكي بشي هراء ايان سمي بغلي اللواتن ايرو ماكا قادة اللواء عشان سيدي فكتور كم يسوي قادة ايا اني قناة وحي هاري كوبي ساتو كلا عدريس ايكو يدينيان ام بكار دي فيزيت مالايت هاي كورانيا ام بجرا مركا كار دي فيزيت يا سمي سيان قبر لويدو بحدية او سنديكي قام كجري وكا عاس سكرتير جنرال مركا او ادرس يو تليفون يو ايميل انت بكو قريهين كار دي فيزيت قف مالايت مركو كوراو كار كبرتين اسا اساقا كو عيا سابت كور شقين سين سابت محجر سين شقين صابت كو صعبتا مركا شقار تكسيق ماتو يسوع سريو بيسا واحد بضان باكو صعب بيري واحد بضان وجير جرن وقتها صار سعودا لونا وسوق نايلا تكسي لكم ترى سيكو قربا وشقينا بسوق هذا أدي له هنا ها والله صفر مرحبا سلو سلو إلا بني أهلا وسهلا إمسال إمسال يا غادر يات كوفا رما أخو غادر ولا شعب الهي هاي عادي ما هو دق دقهم هاي مرحبا والله بدرسينا دي لهنا بريسك عروتها كيف شنو؟ ها والله ما شنو بريسك عروتها؟ نكي عروتها دي اللي على الحمد لله نكي اسكال وكنا ورانا يا هي دتك كوي رشق هي دتك العقوقي هي يا مر مركه قارك مركه اخر شهر كلا قالوا اي كو دعدا معايا هدي مر مر ما يجاري يعني اسكال كان اه ما شاء الله ما شاء الله اي دتك لوو شقيه وكله هي دباتاس كلو دعدا ولحنا مر مر اخر شهر كم بلها qofkii shaqalaha way dilaysaa oo yumkin kuma buuxsamayo ninkii baabuur kala hadlay nin taksi wato shaqada uguma aha isagu lacagtiisa dhan uma yaqaan oo lacag badan kuma weydiinayo 15 kuma weydiinayo 15 kan fulay kan bulay aniga inta ay kuma baaqay shaqada kimiya 15 ha maanta baa lagu geeyay ha maanta lagu geeyay waxaan qoray sabanti 2500 balay ha wa maalin la hariyay dhamaan doon shimumo inkastoo maanta saaxiibkeen nasiibku uu fiican yahay ayaa waxa uu noo sheegay in maalmaha waqtigu adag yahay gaar ahaan xilliyada akhro shacarka loo yaqaan oo gaaro goobo kala duwan sidii uu qaadi lahaa calafkiisa waa socdaa barkeenkaasi barmarshiga kazinoga ayaa matalan tagaa oo kamid ah ambaalka yara goobadkaad iyo meelaha iska rajabsada bariiqada hotel sharaf iyo luka ku dhow yaa iska istaagaa halka ma ka shaqeysaa ilaa iyo intay salaadba maqrib gaarisa iyo casharka inta u dhaxaysa inta aan shaqadeeda qof hadaan qaado qof kale soo helo ahlo wasaal loon qaadaa haddii kan la wixii ilaahay siiyo uma iska bismillaah iyadoo maalintani hadda ay soo gaabatay mustafa waxa uu inooga waramay wixii inoo qorsheysan salaadba maqrib marka magaalada ku tagdo waa ruuxaa iyalkiigii iyo salaantaydii oo natagaa hadaan khudradii hadduu u baahan yahay boonus iyo dabiyeed iyagaan casharka la eegaa markaan ruuxo intay shaaci gaarso markay shaaci laga soo baxana asharkii buwaanta wax reenaa iska seexnaa lahaa aniga islaanta yaro wa sheegasanaa shaqadii maanta wixii ciyal ku soo biray halka haddii macalimiintii iskoolka hadii wax looga soo sheegay haddii wax jiraan oo ii sheegtay oo subax markaan soo shaqo tagiyo ayaan dee iskoolkii ka bilaabay oo dee wareystaa oo si wax jireen haddii kan loo ahlo wasaan buugoyo markaan wax u xirayo alaabtoodu xirayo aniguna ishaaci dabadii markaan casheyno oo iska seexdaaba subaxii ka leeyna saabu soo shaqo tagaa shaqadeedu saabu ka dhigan tahay salaadkii maqrib kadib
innaga iyo saaxiibkeen waxaan isku diyaarinaynaa halkaas iyo degmadii Duuda sidii Mustafa u qaban lahaa hawlaha gaarka ee xagga guriga, balse warbixin guud oo Mustafa naga siiyay maalintan gaarka ah ayaa waxa uu inooga waramay dakhliga u soo xaroday maalintaasi. Soo Mustafa, akhir shaarku dhammaa maanta alxamdulillah, intii ilaahay qore waan helay alxamdulillah. Haddii maalintii yoomkii iga soo hadhade kaasoalka baabuurka iyo masaarifta caafada, hadday waxay iga soo haraan baabuurkan u dhigaa, haddii kale mishaarada yar iyo iskoolka aan ka qaadiyo iyo u reysa maalu baabuurka meel aan u dhigaa oo waraaqadiis iyo sharcigiis iyo isaga samaystiisa ku filan alxamdulillah. Waxaan soo gaarnay saacaddii Mustafa suuqa uu ka baxayay, waxaan gaaraynaa gurigiisa halkaasi oo degmadii Duuda. Mustafa xilligani waxa uu qorsheysan waxbarashada caruurtiisa inuu ka eego maanta casharadii kala duwanaa ee loogu soo dhigay dugsiyada ay ku jiraan, iyo sidoo kale inuu la xaajoodo reerkiisa, taasoo asaasi u ah nolol maalmeedka Mustafa. Alaaba Mustafa waxa uu tilmaamay in isaga iyo caruurtiisa iyo reerkiisa ay ka dhaxayso xilligani wada tashi buuxa oo loogu talagalay in lagu xoojiyo wada noolaashaha reerkiisa. Asalaamu calaykum, waxaan la sheegay iska warrama, waa kama soo hiday, ma fiican tihiin? Shaqada tagsiiluhu waxa ay tahay mid aad u wanaagsan marka laga hadlo guud ahaan waxqabadkooga iyo ka qaybgalka horumarka bulsho dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaanna waaxda gaadiidka aadka u wanaagsan ee loogu talagalay in meel dhow iyo meel dheer uu ka adeego. Haddii casharka ciyaalkan la eegayaa, in yar dabadeed baa saacad markaan waxaan la eego, waan seexanaynaa iyagana seexin, anigii xajiiduna casheynna waan seexanaynaa. Nin waad mahadsantihiin, shaqo fiican iyo hawlkar, waan idacaynay shaqada halkaa ka sii wada, garabkiina noqoto. Eedoo sidoo kalena taqsiiluhu uu yahay mid raadinaya nolol maalmeedkiisa, eedoo maalinna uu helo maalinna la waayo, waxaana taasi ay tahay mid joogto ah oo mar walba u taal taqsiyada. Hadda daawadayaal, waxaad la socoteen qormadaasi ballaarnayd ee idu ku xog wareemaysay shaqada taksiilaha iyo muwaadinka aan soo qaadanay ee shaqadaasi aan la wadaagnay nolol maalmeedkiisa min subaxii ee wadhowaadkii markay cadcad soo baxa ahayd ilaa markay gobolku dhacayay oo Mustafa uu ku hoyday gurigiisa. Qormadaasi aad ka ballaarnayd ayaa la socoteen. Mustafa hadda agtida ayuu joogaa saaxiibkay, idoo maalmaha kamid ah aan si aada waqtigiisa inta u badan aan la qaadanay shaqo wanaagsan ayna dhex martay, haddii noqoto isagoo si gaar ah kaga shaqaystay iyo annagoo isaga si wanaagsan uga diyaarinay qormadaasi ee ballaaran. Mustafa, hadalka haddaan ku siiyo waayo bartamaha barnaamijkeena ee una dhacnay qaybta hore ee dadku ay la socdeen Mustafa iyo barnaamijka ballaarna ayaan ka imanay. Hadda adigu waa isdaawatay Mustafa, midweyne fara badan oo reer Jabuuti waxaa qabaa in ay ku daawadeen intaas oo dhan, marka la isku soo koobo Mustafa, adigu shaqada taksiilaha iyo adiga shaqsi ahaan sida u shaqeysay maalintani aan wada wadaagnay, haddii noqoto xaggay gurigay xaggay taksiga, bal warbixin guud inaga sii seebada adigu isku aragtaa. Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga caawasha horteeda aada buu fiican tahay, anigoo noqday barnaamijkan qofkii u horreeyay lagu furo, anigoo haddana guud ahaan talan noloshii taksiilaha matalaya, barnaamijkan aada buu aniga ila wacan yahay, waana ku faraxsanahay. Si fiicanna noogu dhacday baan u malaynay. Waa saa sheegtay hadda qormadaas bay ahayd ballaaneyd si wanaagsan, ma hadda waxaad sheegaysaa inoo dhacday barnaamijka shaqada taksiilu ay ballaaran tahay. Waxay ka mid tahay gaadiidka dadweynaha ee la raaco ee la adeegsado dad fara badanna ay isticmaalaan, taas oo ku xiran nolol maalmeedka ee dadweynaha iyo sida dadka macaamiishooda ula isticmaalaan, gaar ahaana dadka iskood u shaqeysanaya. Taksiilu waxa uu yahay shaqo dadka iskuu u shaqeystaan, taas oo suuragelisay in ciddu si wanaagsan nolol maalmeedkooda. Mustafa, hadda su-aal waxay tahay, shaqadan taksiilaha adiga maxaa keenay in waaxdan taksiga aad ka howlgashid? Waayo dalka mashaariic fara badan baa ka socda, xagga guryeynta, xagga eelaha dhaqaale, xaafisada dowladda, dadka sida gaarka u shaqeystaan, adiga maxaa keenay inaad taksiilu noqoto? Maasha Allah, waxa weeye markii u horreysay dabadeed iskoolkii aan dhamaystay, diblomkii aan qaatay, baag aan qaatay, waxaa shirkadii u horreysay shaqo tagay koolaas bahayd shirkadda dhismooyinka dariiqada Jabuuti ku lahayd. Intaan gudaheeda u shaqeynay shirkadaas,
يان من مر تاكسي نابتقي اللي يركع كحين جري تبديدو يعجيبي سي مركي شركة دي شغل دميس اي سميسي شغالي هاي دميسي تدكيو هرية لجوجيو يانكو جري ودبديدو حيران كو الرصي حقي رالي سيي يعني رأيي كي نقطعينا كل يهان شقي سو ما دام شق بلشون صور كي تضلوا شقي أنا صور كي ولكن أنا نجي كل جي عن بلابو برنامج شو شقي سو عندت كان إسكو شقي سا كمين نقطو يعني إسكو دي مركب بابور سويب سدي شرعي جي سيب حيران أوصل مستي هل كمان شقي تفصيلها إن قبل عوي إلا لما أنت كجرو الحمد لله أنا جي يقويس كي جي يغير كي جا ينتهى مرتنا نقطوا ونقول فيلين الحمد لله شغال تكسيره هو وشغال بالعنر واحد وحيد كله دوا قيمة كله دوني هو كمان تاعي تكسيرة صبيح شقية تكسيرة قلة كده ما شقية هذا أنت واحد هين هذا جاب بالعنر تاعي هذا محا كم إذا عقبتها لك كمان تان حلا جدا كده تان شغال اسمه مصطفى أرتا دي شقية ذي الله يراه النجوى عن هاي جديد كله بعد دتك مركب بس كم بعد نجوى الرئي أو يسقون ده إن أنت جوادي مقالة وقصو جرا النجوى مرة بس كم يلكف وقد يران تجنبه مثلاً لكن waxaan nahay anagu gaadiidka labaad ee dadweynaha reejigtu shaqeeya hadaan shaqale shaqo geyno kuwo shirkado shaqeeyo kuwo xafiisada dawladda kamid ka shaqeeya iyo kuwo arday oo iskoolkan geyno sidii imi ka halkan ku daawaneyno kale iyo iskool qaada qaar ka mid ah leenahay habeenki shaqeeya oo markay markii dabadeed soo fuula oo baabuurkan boqof kale u dhibi ama xil laga gaariga leeyeen soo kaxaysta laakiin dadkaas waxa u badan yihiin dad xaqla oo baabuurta iska leh oo ku shaqeysta iyagu gaar ahaantooda hay aqabadu wallahi de waxa in way badan yihiin moorana wax yar baan anigu arkaya in sida man marka qaar ku dad iska yarad sheefkeen rajubtiyo dad dulqaad dadka de in kasoo laga helay bulsho wax kasoo laga helaya dad in yar astiixan kulaal la marka qiimaha iskuul haashin qaar ku marka tiradalkii tageysa iska soo furaad waan ku waaf ku rasi gadi oo wadan koornaya oo koorin in halka aan doonaya anagu waxaan ka jecelnahay qof markuu soo fuulo naga dhaho waxaan doonayaa halka aan doonaya markan heshiiskii dabada lacagtan ku heshiino oo koronayd halka aan doonayo beero madgeenaysa xafiiska caanka soo shaqeeyay laakiin dadka qaar kood waxay koronayaan inta soo fulaan bay ku nasaco saho anagu shidaalka yagii wixii lahjeel oo magayar hayso dhaqaaleena waxaan ka jecelnaa wadada noogu dhow ee nageenaysa halka qofka u baahan inaan marro caqabadaha taaba inta badan oo yar badan iyo marmar de qofkii lacagti la isku diido oo in yar de af dhaaf la sharaf dhaafo haddana dulqaad iyo xamaas sameeyna dadku wadadkayga lama kala marmeen baymishir baanahay dad shaqeysanaya baanahay wuji fiican iyo smaad fiican in dadka tusano waayo cid ka saaku fuulaysa dad ajaanib dad meel kasta ka yimiday qofkan wuxuu yahay aad garanayn cid ka san qaadnaa marka wallahi alxamdulillah maanta waqtiga aan ku noolahay xukuumadda Djibouti dalkeen waxa ku socda dariiq wanaagsan oo doog hore marka kaas oo ka yimiday dadaalka madaxweynaha jamhuuriyadda uu jeexay dalkan tagsiyada lagu dad fara badan oo ajaanib ah lagu sheegay dalkan maanta dad fara badan oo ajaanib ah ayaa higsanaya inay maadaan qaar fara badan waa joogan dadka noocaas ee dibadda ka yimaada ee dalkeena ku nool ee haddii noqoto kuwa sanagada military fadhiya dadkaas ay u la macaamishaan hadaba maashaallaha waxa la gelinta ما شاء الله هرت حقا نحن هذا جدنا مدحينا هاي الدولة ده حكومة ده نودن كنا أو ده ودن كين دي كده خروم مرسي أو ده هروين بدن أو أيضا أول هدان قال فرنسي صنع قادين جندات كأجانب كا إمي كا أي هروين بدن لقى فرنسا تليان كو كميدي هاي جبان كو كميدي هاي شينو هدمان سود دقي إنه حجوجو كله إسبانيول بيجوا جرمل بيجوا تد كاس ودن دوانو ودقينا مركز تكسو بدن وان قادنا وان ولا شقيسنا in ta annaga de xaq hore in shaqadeedu ka sii dhigto waxa weeyaan intaas oo dad waan la macaamila waan af garanaa oo nin shaqeysanaya haddii qofkii afkiisii xitaa qaarkood ay garan waayaan halkii gacantii baan uga sheegnaa qiimaha wixii aan ka wada sheekaysanaa oo nahana in marka sidaa bay shaqadeedu socotaa in waxa soo dadan waan la shaqeysanaa in shaqadeedu guud ahaan waa iska fiican tahay alxamdulillah ee hadda waxaan ku soo durkayna qaybo dambe ee barnaamijkeena mustafa ee xagga waaxda taksiilaha waxay leeyihiin waax ee sandikada taksiilaha oo ay ku boobeen baahwiinta taksiilaha ee Djibouti ee hadaba taasna sidoo sandikadaas u shaqeysa ee sandikadaas maxay u noqon laadaa sandiga hor u socota oo iyadu la tan qaadasa sandikooyinka ee aduuda iyo dalkeenaba ka jira ee hor u socod kale in sandikadu wallahi anigu markii aan taksiga soo galay sidii ay ahayd waagii taksiga soo galay in siyaash bariga waan lahayn oo kariyo waxba maxay jirnay
إما كيس بدل باي بدي أنت ضمبة إن دوان وجري باي ستسان دي كده أسكالة إن بيروا بلقى سمي حفيز بلقى سمي شقالة جرا إن سكرتيريد وحفيز وعادي وخمسة وشقية يعني كده يعني لقى بدي إن ده وقت يقول كل بيس بدل جاي إن وقتي الصوص عضو حن فيلنا إن سان دي كعالم يو أو كلا النقطة أو عبكة عبكة تكسيج جبوتي ودن أو فعل كوجو جرو بو كوجو جرو أوكي وحلوجي لوبي أوكي كلاوا مال لوجو هجا قال قصة هلا أو إنترنت لو فيسبوك لو أو سنديكوي كعالم كلا ترقادة إن أو تكسيج نو هجا جسوا وحكوسو بيرسا دور الدنيا يعيد كسلة جرب قشة إن ست تكسيج الدين ذو كلا قد يقوى كونتر له وحكوش شقيا أو قيمة نسبدله وتعريفته وحنوجسو كربيو وما التعريف تنمان تكوش شقيا إنه وقتي بره هراء اللي سميه ساق كوشة قربها هاستان قربها كوشة جاي إن نقطة صحيح تعريفها فتعرف هراء اللي سميه ويجاش ذا الكورفيس بناها الحمد لله ما انتظرنا هرمر كودن كي نقاري أنا كفى يديسنا إن مقالوه بالعربي أول هذان قاعد يجرون مقالوه جوده هذا ما انتظروا كريسان يا وحاش لقى بورك الله قفري لقى كلا شركات الله قفري مقالوه دبي ديد دكان هذان تو كمثال سوق تدوزو كلا شركات الله قفري وغلدي كده سميسا ولا كلو عن تقرية كوا لقى سكر جينا وديق في كيو حنكو يشينو أنكل قادنا وشقده ديم كويس قبل عرمن تاي والحمد لله لكن شدالكم بنو يرقالي أو دولدي إنه إن الله يكتو ويا نقدر جوكتو أو شدالكم شوفتو مالين تي هاي كنا وصبح كسر كشوفتان هاي صدق كبار تشيء في مرون بحسدة مركو فارقو كشوفتو من هنا واحد هو جوكتو ها نقول بروش كمرنا طلاق يتوصل محل سجود له هيد بعد التكسيره إن والله صاحب هذا جود وحنورن لها وروح وشقو رمسي ولا شقة يستو صدق شقة ذا كله حفيز الله شقة تجي كيو مرك إنك حفيز كي إنه وبابور كي إنه بابور كي إنه نرجع علينا أويل علينا حقدي حق نضاف ده دي حق صعود نقطة اتكسر قاعد إنه إن عندك سي في عند دي كده والله والله صعود نقطة رجعت سي في عند الله مرة إن تكله وحويان وحلي هاي أشهيو إنه ده قف كتكسيلها قف يسكله بيسنو صو شقة تجي وروح أيوه حفدي سي تجيه وهذانا قال لي كده بس صو شقة تجي سي دتك حفيز كأي شغله وشقيني مثلاً لو بدأ جرب نقولي أيسكن نقولان كون كله هبين كي ين يجونا سد سل أي سكسي قرح بدن أي وشقيان ين جعل هاي أنا كرأي جي على رأي مستفى وعطى قف كيوجه ري برامج كي نعصب أهل كر معلنتي عن كسر قادني برامج كنا كسر برامج ذاك بعتي ذي قرر جبوت جرهانا شين كلا بعد مستفى جودي برنامج كان يادك سلامي لهاد برنامج كان فرصتك واي واحد يقف كوجوري هذا كيف هذه السنة عدد كوباد برنامج كان حول كار معناتي يادك سواق بقش ما شاء الله أن أجهرين وحن سلامي يا مدن ناصر وري برنامج كان يقلق جليا طلبات وحن سلامي يا إن أجسيمها جود يا ذي عدا إن دبديد وحن سلامي يا مدحينا هذا الكا يمرود كوباد حكومة الدمان جبيهان لماذا يدو والد حاس كذي عررت هذي أو قربنا كده حمودي أو قربنا كده حمودي إن وحنا سلام يا بعضا سنجي كذا الركية كا كوميدوني برزناجو يا كوميتو جوا أونلي هاي إن والمهتمين شغالين وانا جا إن تصني ساي سكسي ونكسن وكل دم في برنامج كله أدي ونصام مرتوا عن كسي في جيسن وانضط كا أنت كله نمشي نكسر برتاي عن كسر غير قلنا وكسر أنا أقول هذا كم هنا قلنا واي واحد يقف كي جوهري مصطفى كيف جلستي برنامج كان هالكار معرفتي أنا كوسوا قعدنا واي برنامج كان وجدت كيس واحد هي إن الكوري في إنه شقونيك كلا الدول وحياة الدولة يكون سنة كار كلو لي هي أما ضد كي إيش كده شقى يستي كم هذا مصطفى أو كلا واحد تكسيه كان هالجلا إذا ضد كاسي أي تحي جليان حقوق ده يشرع عيد أويا للدول كا إن لو شقى يستو تكسيه هذا نقطع جي في نيات كي بدات كي أسرانس كي واحد لهاين بورتو أي تحي جليان قرب العرن كحق ورمي ساشقها ستكسيرها ومصطفى سيب العرن عدول سعوتين يدى وديل أول سعوتين أنقو الناس ورمي برامج كنيسو داديني وديسو تبيني فرسمي قانين تتيفي قرن جمهورية تشبوت وانو هندقي عدد كان عدد لامودة انتا كوكو مدن برامج كاني هاولكار مالنتي وبرامج آدو حساب بادانا وكبع تتيفي قرن جبوتي عاوة ويحي كدن بياء قارهانا تدوات كي حبين كايسو قليسو جمعها يخميستو اكلوريجيان يعني سكودة ان برامج كاسي ان دوينها ست
toos ah aan ugu soo tabino idoo mawduucyada kale ee soo socdana ay noqon doonaan shaqooyinka iyo waxyaha kale ee dawladda sida looga hawlgalo iyo halkaas ka shaqeeya sida uu shaqeystaan barnaamijku ee cid doonaysa in fikir iyo talo iyo tusaale inay ka soo dhiibato waxa ay adeegsan baraha bulsho gaar ahaan barta barnaamijku ku leeyahay Facebook oo aan magac darnay hawlkar maalintii ayaa laga helaya barnaamijkaasi taas oo ah bayska uu leeyahay barnaamijkani hawlkar maalintii waxaan soo qaadan doonaa maalin kasta cid talo tusaale fikir barnaamij ku soo beereysa in xaggan aan magaciisa ka sheegno fikirkii iyo taladii noo soo gudbiyeen in dadweynaha aan u sheegno aan isku dayanno fikirkaasi iyo taladiikaasi aan ka helno dadweynaha in aan ku dabaqno barnaamijkeena waayo barnaamijku waa barnaamij dadweynuhu ay leeyihiin waa barnaamij loogu talagalay in dadweynaha aan uga faa'iideyno annagu aan ka faa'iideysano dadka reer Jabuuti oo dhan ay ka faa'iideystaan anigu aan Nasir Cumar farsamo yaqaaninta oo dhan waxaan u qortagayna saasiyo nabadgelyo is arag dambe oo xiisada daawadayaa